saraakiil ka tirsan ciidamada dawladda federaalka Soomaaliya ee ku sugan deegaano ka tirsan gobolka Bakool ayaa waxa ay sheegeen in maanta uu soo dhiibay sargaal ka tirsan Al-Shabaab. Sargaalkan ayaa magaciisa waxaa lagu sheegay Yaro Xasan Aadan, balse Shabaab dhexdooda ay yaqaaneen Saifullah waxaana la sheegay inuu isku soo dhiibay ciidamada dawladda ee ku sugan degmada Xudri gobolka Bakool. Sidoo kale sargaalka ayaa waxaa la sheegay inuu ka howlgali jiray isla markaana uu ka soo dagaalamay deegaano iyo weliba degmooyin ka tirsan Koonfurta iyo weliba bartamaha dalka Soomaaliya, isla markaana Al-Shabaab u qaabilsanaa isku xirka ciidanka iyo weliba saraakiishooda. si tartiib aan isugu mudan maraneeda arday u muta dhiigay maalin arday Soomaalida maalinkii yaamin dhatiyo dhiigada banaay sadahayo maraneeda lankan haas dhiibadaana faahfaahin yar siin kusay lankan haas dhiibay la raaw Yaro Xasan oo link asa jari Al-Shabaab nanka saayan Saifulla yaa maybaa ehelidii isku dhalay juxdi badan geliyeena anay isu hataash keeliyaano ilaahay mahadle haku biyaan Al-Shabaab yaa maanaa juxdi badan geliyeen markii jiraas geliyeenno siyo asgordeenno isku muuqaf qaadeen yaa hani dhariidan maybaa ku korseeday meel magaalada Xudur Anjarta 20 km Anjarta yaa u korseedi anii ciidankii ameer u korseeni marka Yaro oo Saifulla leenka saay maybaa nin sheegay inuu sal Shabaab haas ku dhiibi waana senis dhiibay waan la dagaalmaa nin sheegi markii sheegay ma doono sheegnay koob sheegni maay ku wareejiyay horta nambarka booliska inaba suudaan ka wareejiyay haddana baaritaan ka hayaan haddii Yaro si la fadaay uu shaqeeyo ilaahay mahadle in la dagaalmo argagaxsada go'aansheeyay tafadhal han dambeeyo Shabaab ka jiroona ma in sheegay laakiin ma dirroor surme mara surme haddii sharci iman laan haytano oo umudiisan seen dhalatay ilaahay mahadlay si kharaba jarteen dhabaato jarteen in igee ka suruntaano dalkii dadku aan fiirdaano si Yaro weeli in weelan qaraabada hala riirtan yoon hanay la hariiraan meel roogdan si ka koyna Xasan Samad tabeena siin shaqna buurisa sanjana xaaladiina la baaro oo kuma naqataan shacabkeen yaan ka baare antada shabaabka. Howlgallada ciidanka xooga dalka ay ka wadaan gobolada dalka ayaa Al-Shabaab ku qasabtay in ay isku soo dhiibaan isla markaana ay ka baxaan falalka guracan ee ummada Soomaaliyeed ay Al-Shabaab ku hayso. Talyaha ayaa sheegay in ciidanka ay u diyaarsan yihiin soo dhaweynta kuwa go'aansaday inay dawladda ku soo biiraan. Ciidanka xoogga Soomaaliyeed maba markaas diyaar yahay waa shaqo dhibaato in la dagaalamo laakiin haas dibuur inay korsadaan hadhawayaan oo gacan fura ka dhawaayaan shaqo shaqo kuma naqada يا عيدك هنا ديارك عبد الله يا عبد الرزاق هذا نازاني ستار سيفي مقدش.